بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. ولاليال جماهيرتا لابد حزب المعارض اوعدي وطني عاوى فقارها فرامي سكوتي مركه هنا نيا قدوما سلام ديران او ملقو يا محمود حمارتن وعن هوذا ومرينيا شعبك الصومالي الان بلك سي شوغان هماليو يبو قادين او ابي فرحدين بركه الا هيسو يا الا عياره لبدوا عاوي بناي مركز هذا السدي ياو هذا هو عمل اللي شاكته عبرية ما سوى قابته عدودة ما سوى لبنه على يهو عشي يمورو كغلو عرقوموه وامي اهو وامي على كرو غادة على كرو غادة على كرو غادة اين ودغين عدوغا ما لبي شيكتو امريغا ما سوه قابتو عدودا ما سوه ليحدي على يهو عسي يمونو كغلو لعرقوموه وامي عوا وامي علان كبر قادة اينو وذعيني علان كبر قادة هاي هاي وامي عوا وامي علان كبر قادة علان كبر قادة اينو وذعيني والله ياو وهاي نوعا وفقاران سوى ذكرة وقود بالدقينا وينينا وين وصينا كوبي صدم بوردي كسوري كتي بركي عين الله صون غني ماذا حبنا نجينا سديدي يتبن كي مي كل سقال بقول كوبي سقال سكي تاس الله غير نواعي مجال دبره وها الشعب كسومالي الآن وصوغ لي هل جندر oo nafiya maalba loo huray una baahan inaynaan si dib yar uga bixin xasuusteenna cidina aanay gaaru sheegan mujaahidiinta inaga shahiidayna aynu u ducayno oo aynu faatixada u marno jamhuuriyadda Soomaaliland waxay madaxbannaanideeda ka qaadatay gumaysigii ingiriiska lix iyo labaatankii juun kun sagaal boqol iyo lixdankii waxayna ahayd dalkii ugu horreeyey ee soomaali ku hadla ee istimaarkii yurub madax bannaanidiisa ka qaata shacabiga soomaaliland waa shacabi halgamaa ah وشعب اسكو تاريخ اه وشعب وضوالا اه وشعب وضاهل اه وشعب وحسو وضا اه وشعب يدنا ويشتلها وشعب يجي قبيزي انجريز سانتا هشيز كاكسها حبي وشعب يجي قبيزي انجريز كيري دوبركين ودلك يجا كما امور الكرام وشعبي دلمي دولتي صوماليات كتاكا لوي اي شيء مريد الصومال كتاكا شعبي الصومالي لانه وحور وراك غبينا احساب تمعارك احساب توحي ربان صومالي لان ونمدد السياب كيستا صومالي لان oo midnimada iyo walaalnimadeedu sii xoogaysato Soomaaliland
oo ku dhaqanta dastuurka xeerarka dhaqangalka iyo heshiisyada bulsho ee ummaddu ku heshiisay Soomaaliland oo aan ka leexan hannaanka axsaabta badan iyo dimuqraadiyadda ee ay ku caanamaashay Soomaaliland oo xurmaysa xorriyadda qowlka iyo madax bannaanida saxaafadda Soomaaliland oo wada hadasha oo wada tashata Soomaaliland oo cadaalad ku dhaqanta oo aan isdulmin Soomaaliland la wada leeyahay oo alla kala sheegan Soomaaliland aan qof qudhi talada boobin oo aanu tuurta ku qaadan kana fogaata jidka keligii talisnimada oo ah kii dowladdii Soomaaliyeed lagu yidhi maya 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 waanu diidna axsaabta mucaaridkii waxay rabaan in doorashadii madaxtooyadu xilligeedii ku qabsoonto 13 Noofembar si taas loo helo waa in la bilaabaa diiwaangelinta codbixiyayaasha iyadoo la ixtiraamayo jadwalka madaxweynaha komishanka iyo axsaabta qaranku ku heshiiyeen si taasi u suurto gasho waa in komishanka doorashooyinka qaranka farafaraynta laga daayaa loona ogolaado inay hawshoodii bilaabaan maalintii dhoweyd waxaa axsaabta mucaaradka ahi werwer ku abuuray una muuqday in madaxweynaha Soomaaliland iyo xukuumaddiisu ka leexdeen jidkii doorashada ee lagu ahaa heshiiska sidaad ka warqabtaan madaxweynaha iyo axsaabta qaranku way sarkeen waxay isku afgarteen in 18 May kadib laysugu yimaado oo laga wada hadlo arrimaha doorashooyinka axsaabtu waxa dheeraada ma rabto waxay rabaan taraduqdii doorashada in loo dhigo oo ay tartamaan oo keliya shacabiga Soomaalilandow bal ogaada war bal hadda ogaada cidda tinaada sanduuqa la dhigi maayo mana tartamaysaan ayaa Soomaaliland wax ka xumaynaysa oo wax ka duminaysa xilkuna inama wada saarna ee waxa uu saaran yahay madaxweyne Muuse Biixi war bal haddaba ogaada shacbiga Soomaaliland labada xisbi in si dhaqsaa loo bilaabo wada hadalka waa u diyaar labada xisbi diiwaangelinta waa u diyaar labada xisbi doorashada waa u diyaar labada xisbi in xal si dhaqsaa looga gaadho murannada hadheeyay doorashada waa u diyaar waa bal shacabiga Soomaaliland uu ogaado ammaan iyo bogaadin ayaan u soo jeedinayaa ciidamada kala duwan ee Jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan ku ammaanayaa oo adkaysiga duruufaha adag ee ay ku jiraan una dulqaataan waa ciidankeennii waa inamadeennii waa hableheennii waxaan u jeedinayaa eray dardaaran ah oo ah dastuurka iyo shuruudda dalku waxay idinka reebeen kumilanka siyaasadda iyo murannada siyaasadda sidaa darteed waa inaad ka dheeraataan ka qayb noqoshada murannada siyaasadda dastuurka waxa uu muwaadiniinta u damaanad qaado xorriyadul qowlka iyo madax bannaanida saxaafadda waxaan ka xumahay inaanay weli dib u helin xorriyadoodii 3 ka mid a saxaafadda Soomaaliland ee madaxa bannaan oo weli xidhan oo kalaa suxufi sare
محمد عبد الشيخ إلك، صحفي عبد الجبار محمد حسين، يا صحفي عبد الرحمن خليفة، ما أنت روح حسكي قرنك، وإن لم يدبال دليل، وعلى سوء شيدين يا حكومة كلمية، إن صدح لا صحفي، حرية دولة، سيدوغو ناقصها بران، لو رسول عليو، ولا ليال، شعبك السومالي لانو، مسوط قلبا خبر دورة شاكنا عيدا هل جيسينا كمان إكرا دورة شدو وايني وقت جيديكو قبصونتا ديوان جلنتي وايني حلي جيديكو بلابنتا صدحية طبك النوفمبر ويهي بلنتين ولد أفكر بي وحي لهم بالي صدحية طبق كل نوفمبر الله قصار التاريخ. السلام عليكم. هذل او هذل او هذل او هذل او كو هذل بشي او دن تدبا دولار او كليا كو درسو فرين كستو او درتانا او كو بلاش هدبا سياد غشبتو اديغا كافية فضلان قراع حدق سديد ابر سديد افرقيس اما حدق لبا ابر لبا افرقيس استعمال شبكة دوغو بلارن جيغ سومالي لان dahabshiil oo la jaan qaaday isbeddelka tiknoolajiyada kuna fududeynaya hanaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda ku soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaarkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaarada Yurub abka dahabshiil oo aad kala soo tagi karto Play Store iyo App Store ayaa ku sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto sidoo kale website-ka dahabshiil ayaa si fudud lacag uga dhex diri karta goob kasta iyo goor kasta lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofka aad lacagta u dirtay si kuma gudahoodu ku helaya adeega e-dahab ee mobilkiisa gacanta waxa loogu shubi karaa koonkiisa bangiga dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan barnaamijyada dahabshiil ee dunida dacaladeeda dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed